انت وناكسن داوود يالله مركل يا برامج كنين فلانغين تا وركه وربحنا دينا عبد المسياد ده ورفدي ميديا جان كان تريد اردن قضبضا ما تكو بقل دوتان وركنا داوود يالله هو وين مدحيناها دلك تركي رنجب طيب اردوغان او دوله رير قلبيد كو ايديه لبا وجيلني وكدي مركي اي كلمه ارغغ خسر راوي وايين كريستا قضبضا كلا داوود يالله بقل دوتان وركه وربحنا دينا عبد المسياد انه ورر عصب وكسو كردايس لما كان قيب كميده وربحنتي صندوق مدو دياردي بربورتي دلك فابيا ايثيوبيان ايرلاين اي لهي او لا سو هليس لما كان حق مركز لا اوغادي sababta ay diyaaradda uu burburtay qodobadii madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti madaxweyne Ismaaciil Umar Geelle uu jeediyay labada aqal ee dalka Soomaaliya ee xeer dejinta ama isla dejinta dhe ay markaasii nuxurkeedii ayaan idii haya dalalka Kenya iyo Iran waxaa dhaxmaray markaasii xiriir diblomaasiyad aad u xumaaday kadib markii Iran ay go'roweeyay oo yeeratay safiirkeedii dalkaasi u joogay iyo sababta ka damaysay qodobadaas iyo koo kala kuma qali doontaan wararka warbixinta dhinaca diblomaasiyadda dawladda shaqtimaha leh waa marso 18kii 2019 oo markii la barnaamijkeena falanqaynta dunida waxaan dhinaca diblomaasiyadda caalamka ku dhana ku bilaabo dawlad shaqiimaha leh wa maalinima isniin ah tabacane dawladda Newzealand ayaa ra'iisul wasaaradu waxa ay sheegtay in ay heshay isla markaana uu soo gaaray qoraal ka mid ah qoraaladii cunsuriyadda ahaa ee uu ka qoray ujeedka ay habka uu doonayo inuu dadka u laayo iyo sababta dadka u laynayo ninkii dambilaha ahaa ee ku laayay magaalada Christchurch ee dalkaasi Newzealand dadka faraha badan ee la yiraahdo ninkii la yiraahdo waa ninka magaciisa lagu sheegay Mr. Trent ama Preston Trent haweenada ra'iisul wasaaraha dalkaasi ayaa la sheegay in ay soo gaadhay isla markaana ay heshay 9 daqiiqo in uu u diray dhe qoraalkaasi ninkaasi gaaraya 70 bog muddo 9 daqiiqo ka hor inta uu sanweerka argagixisnimo uu san ku qaaday labada masjid ee ku yaalla magaalada Christchurch ra'iisul wasaaraha Jacinda Ardern ayaa xafiiskeeda waxa ay sheegtay in ay nasiib xumo ahayd in aysan helin waraaqadaas ama qoraaladaas aysan helin kahor inta uusan dhimashadaas iyo dhaawacaas aysan dhicin balse ay ka dib heshay waxaana la sheegay in sidoo kale uu u diray xubno kale oo ka mid ah lamaha amaanka kahor inta uusan weerarka qaadin ninkaasi si kastaba ha noqotee Mike Bush oo hadalaya ciidanka booliska ee dalkaasi ayaa waxa uu u sheegay in ay ilaa hadarto ay la tacaalayaan wuxuu ugu yeeray inay dadka ka caawiyaan la tacaalista ku saabsan ayuu in meedad kalaaso waxa la sheegay in ninkan markaasi dambilaha ah ee markaasi argagixisada uu dadkaasi u beegsaday oo kii in ay yihiin dad muslimiin wararka ayaa sheegaya in ay dawladda dalkaasi ama booliska dalkaasi ay ku hawlan yihiin in ay dadka ka xaqiijiyaan dhimashadooda ay dalkaasi ku dhintay 12 ka mid ah dadka dhaawaca ayaa se la sheegay in xaaladoodu ay tahay mid adag iyadoo 4 ka mid ah dadka dhaawaca ay isbitaalada ku jiray 12 ka ruux ayaa la sheegay in mid ka mid ah uu yahay gabadh yar oo saqiir ah taasoo loo gudbiyay isbitaalka magaalada Auckland sida uu sheegay taliyaha booliska ee dalkaasi Mr. Bush ayaa sheegay in ay ficilka argagixisada halkaas ka dhacay uusan ka tarjumaynin ayuu in karti xumo ay hayso dawladda dalkiisa iyo booliska iyo lamaha amaanka waxaana sheegay in uu siinay xaqiiqo doonaan amniga dadka iyo bulshada dalkaasi ku dhaqan halka dagaal socotaan wararkii ugu dambeeyay wiilkii dhalinyarada haya isaguna ku tuuray oo kunta ninkii cunsuriga ahaa wiil ayaa waxa uu noqday mid ka mid ah dadka ugu caansan ee dunida hadheerto wiilkan oo leeyahay Wilcon oo loo bixiyay cunugii ukunta ama cunugii markaasi beedka ayaa waxa la sheegay in uu aha wiilka yar mid aad uga caroday dibka uu geystay ama hadalada xun ee ninkaasi uu ku gamayay ee uu inkastoo uu ninka cunsuriga ahi uu sheegay leeyahay senator Fraser Aynin uu sheegay inuu ka xun yahay dilka hadana wuxuu sheegay in dadka muslimiinta ah ee ku soo qulaya dalka New Zealand ay jawaab u tahay dilka wadareedkan loo leeyahay ninka dhalinyarada ayaa la sheegay in booliska dalkaasi uu sheegay markii ay xireen in uusan ka shalaysanayn hadalkii in gacan qaadkii uu geystay ninkaasi iyo kuntii uu ku dhuftay waayo waxa uu sheegay in ay taasi ka tarjumayso wuxuu ku tilmaamay aadanimadiis barse Twitter-ka ayaa la sheegay in dad gaaraya 300 oo kun oo qof ku dhawaad ay ku soo darsadeen isla markaana uu noqday ayaa la yiri mid ka mid ah dadka ugu caansan lacag haatan gaarisa 26 kun oo dollarka Mareykanka ah ayaa loo aruuriyay cunugaasi iyadoo dadku ay sheegeen inay ku garab taagan yihiin cunugaasi yar hadii lacal la maxkamadeeyo laakiin goor hore ayaa booliska dalkaasi waxa ay sheegeen in aysan haba yaraatay ninkaasi aysan maxkamad soo taagi doonin isla markaana dambigaasi aan cunuga madaawasa uga canqaadka hore lahaa aan lagu eedo doonin 17 jirkan ayaa waxa uu sidoo kale bartiisa Twitter-ka uu ku soo qoray in ay ahaayeen wuxuu ku tilmaamay daqiiqadahan oo daqiiqadii uu dareemay ayuu yiri in uu ku faraxsan yahay ama uu ku faanayo ayuu yiri jiritaanka aadanimada iyo waliba
wuxuu kaloo yiri aan idin sheego ayuu yiri amaan idin ogeysiiyo dhammaantiin ayuu yiri in muslimiintu aysan ahayn argagixiso islamarkaana argagixisonimadu aysan haysan ama aysan lahayn diin u khaasa wuxuu yiri kuwa ayuu yiri u maleeya wuxuu yiri waxa ay haystaan ama dhibaatada haystaa waxa weeye buu yiri malaha ayuu yiri caqli iyo maskax ku filan ton sida wuxuu yiri ninkaleeda aynin waa ninka uu markaasi ukuta halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey warbixinaynu cadaalmaasiyadda caalamka oo dhan ama geenka gandandar dhan daawadasha qiimaha leh madaxweynaha dalka turkiga rajadayo erdogan ayaa isaguna waxa uu kula balaxaadsanaya islamarkaana uu si weyn doonaya inuu uga faa'iidaysto maadaama uu isku dhigo islamarkaana uu haatan uu yahay hogaamiyaha ugu weyne caalamka islaamka arrimaha qadiyaadka waaweyn aada uga hadla in arintan la baaweeyo islamarkaana waxa uu sheegay in hadeerto caalamka iyo dalalka islaamka ila gudboon tahay in ay tahay xilligii la kala reebi lahaa magaca muslim iyo magaca argagixiso Rajab Tayyip Erdogan oo ka hadlayay isku soo bax ballaaran oo uu taageerayaashiisa ku hadlayay magaalada Izmir ee dalka Turkiga ayaa wuxuu yiri dhammaan wuxuu yiri wadamada reer galbeedka iyo wadamada wuxuu yiri kale ee xataa aan ahayn buu reer galbeedka waxa ay u isticmaaleen ayuu yiri kelmadda argagixiso badankoodu ayuu yiri weerarkii ka dhacay buu dalka New Zealand laakiin wuxuu yiri waxyaalaha ayaa kale waxa weeye buu hal qof oo erbixinta raaciyay ayuu yiri Christian terrorist ma jiro ayuu yiri ama waxa loo yaqaano Christian argagixisa wuxuu yiri waa maxay sababta ay taas u dhici weyday sababta ana idin sheegay ayuu yiri waxa weeye ayuu yiri anagu ma aaminsanay ayuu yiri in ay jirto diin loo sababay karo ama loo nisbeeyo karo in ay argagixisatay laakiin wuxuu yiri sabab ayaa muslimiinta loogu waca ayuu yiri oo magaca muslim iyo la isugu xiraa ayuu yiri magaca argagixis arintan oo ka hadlayo waxaaba kaba sii daray madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa xilligu doorashada ku jiray wuxuu oran jiray islaam argagixisa macnaha waliba muslimka rumaysnaanta iyo islaamka iyo muslimnimada islaamka weyn waa magaca guud oo dhan ayuu isticmaali jiray Mr. Donald Trump taasoo ka dhigi jirtay inuu dadka muslimiinta ama islaamku asalkiisa uu yahay argagixiso waxaana uu haatan isweydiinaya awleeyay maxaa loo orogwaayay ninka cadaanka ahaa ee markaasi xusuriga ahaa ee argagixisada ahaa waa argagixiso kristaan waxa uu sheegay in dunida caalamka islaamka warbaahinta arabiyaasha iyo dhammaan dadka kale ee khubarada ku ah in ay warfaafin sameyn karaan ayuu yiri ay faafiyaan ayuu yiri kelmadaasi haatan wuxuu ka damayna ay la tacaalaan ayuu yiri in argagixisada qofka ah lagu nisbeeyo oo kaliya inuu asagu argagixisan yahay laakiin aan diinna loo nisbeeyin wuxuu yiri ninkaad ogtihiin laba jeer ayuu yiri magaalada Istanbul mar saddex casho ayuu joogay marna afartan maalmood ayuu joogay safarkiisa labaad waa iyo ku xidhnaa ayuu yiri iyo la socday taa waan heli doonaa waan soo saari doonaa ayadoo dalalka uu tagay ama uu safarka ku tagay ninkaasi argagixisada ay soo badanaya wuxuu yiri waxa aan arkay ayuu yiri ama aan akhriyay buu qayb ka mid ah hadalladiisa malaayacniga ahaa ee uu ka qoray ayuu yiri hadalkii uu dadka doonayay inuu ku bartaamadso iyo nacaybkii wuxuu yiri waan idin dili doonaa hadii aad ka soo gudubtaan buu galbeedka marinka la yiraahdo ama buundada la yiraahdo Bosporus ee magaalada Istanbul marta buundada markaasi isku xidha qaarada markaasi Yurub iyo Asia ee dalka Turkiga wuxuu yiri hadaba waxaan weydiinayaa wuxuu halkee ayuu ku yaalaa ayuu yiri ayuu yiri New Zealand halkee ayuuna Turkiga ku yaalaa macnaha eray bixintaas madaxweynuhu isweydiiyay sababta ah New Zealand waa halkee Turkina waa halkee macnaha waxa weeye asagu wuxuu ka yimid Australia ama New Zealand markuu leeyahay haddaad galbeedka dhinacaan isu gudubtaan iyo u jeeda taa macnaheedu waxa weeye in uu sheeganaya ninkaasu waa ninkaas argagixisada hadalladaas kale daawasha qiimaha leh fiirsatan wey waa hadal aad u fog in uu sheeganayo Yurub oo dhan baan leenahay buu leeyahay macnaha haddaad dhinaca galbeed ka soo martaan buu yiri dhinaca galbeed waa dhinaca ay xuduudda Yurub ay Bosporus la leedahay marka wuxuu haddaad xaggaas soo martaan waan idin dili doonaa waxaan burburi doonaa ayaa ku qornaa dhammaan munaaradaha dhaadheer ee masaajidadiina 10 ayuu Istanbul iyo masaajidada waaweyn ee aad astaysateen ayuu yiri Mr. Preston Harrison Trent oo ahaa ninkii 80 jirka ay dadka gumaaday markii qoraaladiisa la helay wuxuu markaa Erdogan oo halkaas iftiimiyay isla markaana uu caalamka weydiiyay in nimanka isugu yeeray cadaanimada sareysa ay korma ay madax martay inay yihiin dad isku xiran isla markaana aaminsan markaasi in ay dalalka cadaanka oo dhan aysan islaam joogin kuna noolaan
halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyay ee warbixinta dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan daawadeysha qiimaha leh ama gaanka gandarid oo dhan madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu qodobad u jeediyay labada aqal ee Soomaaliya ee sanadka ama aqalka wadayaasha iyo aqalka heer markaasi golaha shacab madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle ayaa hadalkiisa waxa uu diirada ku saaray qiimaha ay leedahay dowladnimadu asoo shacabka Soomaaliyeed markaasi u kala saarsaaray iyo waliba mas'uuliyiinta uu la hadlayay ee labada aqal sida ay dowladnimadu u kala duwan uga duwan tahay xukuumad marna timaada mar la xidho sidoo kale wuxuu ka hadlay ama ugu baaqay Soomaalida in ay dalkooda difaacaan isagoo markaasi aan tafasiil dheeraada madaxweynuhu taa ka bixin asaga sheegay waxa uu iftiimiyay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle in Soomaalidu ay joogto waqtigii ay dadkooda difaaci lahayd hadaba qodobada madaxweynaha madama ay afka hooyahay dawada shaqimaha leh bal la dhageysto balin iyo waayeel waxa la inaga sugayay wax weeyaan inaan ka jawaabno rabitaanka shacabiga lanooma ogolaanayo in dadweynuhu uu ka qaado niyad jab lama ogolaanayo lama ogolaanayo inay dadkii ay doorteen intay hawshii ee loo eegmaday ay qabil lahaayeen ay madaxa isku dhiftaan lama ogolo waxaa la ogol yahay inaad sidaa iskugu duubnaataan waxaa la ogol yahay inaad wixii nii dhexeeya dhan u dhigtaan waxaa loo baahan yahay inaad kala garataan waxay meesha aad u timaadeen iyo wixii naftiinu ay doonaysay ama danihiinna qaaska ammaano la noo dhiibtay waajibkeennana uu yahay in aan ammaanada mar walba xasuusnaano inaan dadkeenna ugu liita xasuusnaano in dadka wax sheeganaya inaan xasuusnaado alxaqooga sidii ay u heli lahaayeen inaan dhismihiisa loo kala harin waddanka in difaaciisa aan loo kala harin in horumarkiisa aan loo kala harin in dadkeennu ay ku farxaan waxaan ay noo igmadeen inaan si wanaagsan oo saxiixa inaan u qabanayno ma doonayaan inay dhegaystaan sheeko kale waxaan annaguna leenahay madaxweynaha haddii la yahay waxa weeyaan ninka dambigu saaran yahay ugu horeeyo isaga wey waan ogolnahay inaan is-hoos dhigno umadeenna warar dheeraada ayaa ka soo baxaya sanduuqii madoobaa ee dalka Faransiiska lagu baarayay kadib markii dowladda dalkaasi Ethiopia ay halkaasi khubaro joogta u dirtay khubaro ayaa waxaa haatan ay sheegayaan in dhammaan calaamadaha iyo waliba codadka ku duuban iyo waliba waxyaalaha kale ee uu muujinayo sanduuqa uu yahay ayaa la yidhi mid markaasi macluumaad dheeraada sida macluumaadka ayaa la sheegay inay badankooda u muuqdaan inay bad qabaan oo aysan guban isla markaana sidii laga baqayay aysan noqonin waxaa la yidhi dhammaan calaamadaha muuqda ee haddeerta soo baxay waxay caddeeyeen in ay si cad u siman yihiin ama ay isku si u dhaceen ama cilad ay u dhinteen labadii diyaaradood ee dalalka Indonesia iyo Ethiopia gaar ahaan diyaaradda Lion Jet loo jiray iyo waliba diyaaradda Ethiopian Airlines ee labadaba ahaa 737 MAX 8 wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dalkaasi waxaa la yiraahdaa gaadiidka ee dalkaasi Ethiopia oo la yiraahdo Digmowati Mogis ayaa u sheegay warar fidiyeenada wuxuu yiri sanduuqii madoobaa waa la helay wuxuuna ku sugnaa xaalad aad iyo aad u fiican wuxuu ahaa mid aan noo awooday in aanu helo dhammaan ama ugu yaraan dhammaan guuri wixii gudaha ku jiray oo dhan ayuu yiri Digmowati wuxuu yiri dhammaantood waxa ay muujiyeen macluumaadkii saxda ahaa ee aan filinay ee ahaa in ciladdu ay tahay diyaaradda taasoo u muuqata ayuu yiri in labada ciladood ee labada diyaaradood isku masaha ay isshabeheen haatan wuxuu yiri in dadka gaaraya 346 ee ku kala dhintay labada diyaaradood calaamad su'aal fara badan ayaa haysata shirkadda Boeing iyo waliba gaar ahaan moodalka shirkadda diyaaradaha ee 737 MAX 8S iyo MAX 9S labadaba waxa uu intaas ku daray wuxuu yiri waxa aan sii xojinaynaa khubarada haatan dalka Faransiiska iyo ku Ethiopianka waxa ku soo biiray buur kuwa Mareykanka kuwaasoo doonaya inay wax badan ka ogaadaan hay'adda ama wakaaladda dalka Mareykanka maamusha hawada ee la yiraahdo US Federal Aviation Administration oo faa loo soo gaabiyo ayaa waxay sheegtay in dhammaan xogaha ay ka heshay satellite
degmada leeyahaydo ama magaalada leeyahaydo Jaffa gar ahaan badeeda badeeda Jaffa si ee dalka Tunisia October bisha Octoberna waxa halkaas ku dhintay 189 halka bishan hadertay ku jirnaana ay dad gaaraya markaasii 149 kale 189 aan dhaho October iyadoo halkana ay ku dhintay 157 maalmihii ee haatan 27 ka horay iyadoo ay maxradan ay socoto ayaa baarayaashu waxa ay sheegeen in ciladaha kale loo gaaday ay ka mid tahay galeeri in qalabka loo yaqaan sensorka ama qalabka markaasii sheega ama qabta hadii la yiraahdo subaxaan iyo hadii kulayl uu dhaco diyaaradda ama wax kasta digniina bixiya gabi ahaanba waa mid khaldan isla markaana aan sheegaynin meesha diyaaraddu ay ka xigto heerkulku meesha uu ka xigo markaas oxygen-ka iyo soo shaqeynayo ama waxa loo yaqaan nacawda dadku qaataan iyo sidoo kale dabaysha sidoo kale waxa la sheegay in gabi ahaanba ciladaasi ay ahayd mid dhinac waxa loo yaqaan programka ama waxa loo yaqaan barnaamijka software ee diyaaradda oo gabi ahaanba khaldan haatan waxa la sheegay in diyaaradda Boeing la siiyay muddo 12 maalmood in ayaguna ay ku keenaan macluumaad ku saabsan bal inay kala cadeeyaan shirkadooda iyo waliba waxa diyaaradda ka khaldan daawadeel inta aan ku joojiyo qaybta koobaad qaybta labaad wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda hamoganna daawadeel.